Masuuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco ayaa sameeyay olole ballaadhan oo lagu baabiinayo seerayaasha iyo beeraha sida sharci darrada ah loo ootay kuwaas oo tuulada naqdhabiije ee degmada Burco ka sameeyay banayn iyo gubid ololihii seerayaasha ahaa Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo hoggaaminayay waftigan oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco saraakiil ka socotay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa tilmaamay in aan la dulqaadan doonin dadka sida sharci darrada ah isaga oo odanaya dhulka bannaan talaabana ay ka qaadi doonaan oo meel walba nin kastaaba inta kilometir isku yar ama 2 kilometir isku yar intuu ootay aan xoolihiina haba yaraatay aan gelka oo la hortaagan yahay marka godin iyo hangool la hortaagay dhinaca kalena dawladda hoose ee degmada Burco oo ku guda jirta ololihii ay ugu magac dartay muujinta bilicda guud ee degmada Burco ayaa ciid ka qaad ka samaysay qaybo ka mid ah shariicyada iyo wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Burco Maayirka degmada Burco ku xigeenkiisa iyo xildhibaan la ayagu si isku mid ah u tilmaamay in laga maarmaan ay tahay muujinta bilicda magaalada waxaana ay fariin adag u direen dadka sandaqadaha iyo barandayaasha waaweyn ku leh suuqyada oo ugu baaqeen inay u soo socdaan isla markaana faray inta ka horreysa inay ka gurtaan guddiga arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaysa waaxda hay'adda dawladda hoose ee asaaka gubay la afartan oo ashay dhacay oo isugu jira daawooyin caanaha ciyaalka qaar ka mid ah waxyaalaha qurxinta dumarka kuwaasi oo ka gubay meel ka baxsan gudaha magaalada Burco gudoomiyaha arrimaha bulshada ee dawladda hoose Khadar Nuux iyo xildhibaan Saciid Axmed Raago oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ayaa ugu baaqay ganacsatadu inay ka waatoobaan waxyaalaha dhacay ee ka iibinayaan dadweynaha waxaana ay ku celiyeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cidda ay ku soo qabtaan iyagoo alaabo dhacay iibinaya xubna iyaguna ka mid ah hay'adda Burco ayaa tilmaamay in markani tahay markii shanaad ay gubayaan waxyaalahan dhacay Abzaghfar Abdullah.